gabay kaftan kal gacil wadaaga oo aan tiriyay anigu ah nimcaan adan ibraahim gabaygan waxa oranaya sidatan gaashaan qaadmo luma haduu gunyo raad gura ah gabalkoodu may dhulkoodama ayuu dooga marayaa danihiisa meel aanay gelin dayma kuma raajo anna dul culamaansada waxaan diirada u saari dayma quruxsan leeyahay yartan daawasho bogey tulahaan ba muuqiya haddan dabciga faallayo daafurka wajiga muuq midabka ciideed leh daadinta gacmuhu jalaqsanaan jeedal faras ii dheh dugul weeye oo debnuhu daawasho u roone dowlaabta timaha degoo dhabarka daashooday dabin qaanse aad moodiya dhexdiyo qoorta dhagideeda dhaayaha indhuhu dhiiran u dhalanka good way dhayal ha u malaynina yartani dhool ubaxa weey daan nageeya roob iyo sidii dhibada ii qaaday dhowr jeer markaan dayay naftani dhugasho deyn weyday dhawaaqiira dhumuc dhala dhegtuna dhayga gugu raagtay dhulaheeda nuur kale kulkay qosol dhalaalayso rufsatoo qalbigu dhoyla-aan daabadila fuuliye didig lama maseeya gabadhu dhalad haween weeye anna dhaafi maayo kul waan dhaqasho reerayni anna dhaafi maayo kul waan dhaqasho reerayni wabilaahi towfiiq gabaygaas halkaas ku jooga.